Soomaalida ku nool gobolka oo ka dilaacay caabuqa coronavirus ee adduunka faraba aan ku haya ayaa waxay sheegeen wali ay wajahayaan dhibaato xoog leh. Dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay la tacaasho xaaladda dadkaas oo ah in ay doonayaan in dalka laga soo saaro haddii aysan awoodin dawladda Soomaaliya. Waxay sheegeen sida dalal kale ay sameeyeen in dawladda Soomaaliyeed ay la xiriirto dalalka ay saaxiibada la tahay ee awoodi kara in dadkaasi ay ka saaraan China, sidoo kalena dalkooda ay geeyaan muddo toddobaadyo ay ku karantiilaan kadibna dib loogu celiyo waddankooda. Tusaale waxay u soo qaatay in Turkiga oo Soomaaliya saaxiib la ah ugu yaraan saddex dal oo kale oo sida Soomaaliya oo kale ah dalal soo kabanaya oo dadkooda uga saaray dalkiisa geeyay kadibna markii uu karantiilay uu ogaaday in dadkaasi caafimaad qabaan oo dalalkii u dhasheen ay u sii gudbiyeen. Dr. Maxamed Daahir oo ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaas gaar ahaan gobolka Wuhan la yiraahdo cudurkan ka jiro ayaan weydiiyay caawa sida ay xaaladdu tahay. Xaaladda gobolka Hubei magaalada Wuhan waxa way aad iyo aad u fiicnaa alxamdulillaah. Soomaalida joogta ilaa 4 waaye caafimaad ahaan waa nabad qabnaa, wax dhibaato oo xagga caafimaadka ma jiraan alxamdulillaah. 23 January ilaa hadda waxaan ku jirnaa karantiil ama quarantine. Magaaladu waxa lagama bixi karo, lama soo geli karo, diyaarad, tareen, baabuur, wax walba waa xiran yihiin, xataa tagaasida magaalada iyo basaska waa xiran yihiin. Marka xaafadda iska joognaa waxaba yaraatee baalka maxalli jir bixitaano ma jiro. Haddeertaana labadii asbuuc ugu dambeeyay xaaladda waxaa ku soo biiray in qolo walba meesha joogto, guriga ay joogto ama jaamacadda hadday degan tahay lagu xiro, hoos laga soo xiro, ma garad oo socodkii la yareeyo. Waa garta marka waxa waaye waa cudurkan olmos hadda waxa waaye 78 kun dadka badan ku dhacay, 2500 dad ku dhawaa ku dhimatay. Cudurku waa sii faafaa adduunka kale, hadduu sii gudbay. Marka waxa waaye xaaladan waa xaalad Ilaahay ogyahay, ma garata. Waxaa iga warantaa marka dadka Soomaaliyeed ee halka ku nool waxay ka mid yihiin dad badan oo halka degan oo ajaanib iyo muwaadiniin dalka u dhashayba ah. Maxaa dadaal oo gaar ah Soomaalidu helaysaa oo ay maxaan ku raadaa cudurka looga daryeelaya? Soomaalidu waxa waa guriyaha ay tihiin ama jaamacadda noqotay ama banaanka noqotay inay ku jiraan isla kasoo bixi karin, maahan wax kale oo habeeyratay dadaal ma jiro. Dowladdeena xaggeeda markii la fiiriyo waxa waa safiirka dhowr mar oo baaq maxaa jira arrinteena ka hadlay oo weliba annaga oo social media iyo meelo badan oo kale wuxuu u gudbinay jawaab ahaan uga soo hadlay. Marka safiirku markuu wuxuu matalaa Soomaalida joogta Shiinaha oo safaaradda Beijing oo jooga, haddeertaan asugu waddanka ma joogo, Muqdisho jooga, maxaa la dhiijay. Marka arrintan anaku dowladda markaan u gudbinay arrintan waa ka xaggeysay safaarad iyo baalka maxaa la jiray ishuga waa ka xaggeysay. Toos waxaan ugu gudbinay xafiisyada dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, meelo badan aan kala xirinay oo ay ka mid tahay social media-da, dad badan oo baalka aan xogteena ugu dhiibnay. Marka ilaa hadda dowladda wax jawaab kama hayno. Safiirka unbaa baalki xaaladeena markii ay baalki maxaa jira walwalkeenu bato idaacadaha ka yiraahdo waa nabad qabaan, waa caafimaad qabaan, waa kawar qabnaa. Marka waxa u baahnaadeen maxaa weeye, waa dowladdu madaxdeeda u raadiseen oo safiirka u raadiseen, maadaama aad ku jirtaan meel karantiil ah oo aan la geli karin oo aan laga soo bixi karin, waxa aad rabtaan inay dowladdu idin qabato maxaa weeye? Walaal waxa waaye, horta waa sax, karantiil waa ku jirnaa caafimaadka dartiis iyo baarka xaalada jirta awgeed. Marka waddankan hadda anaka aan joogno waddan aan ku nahay qariib, waddankan wuxuu la daala dhacaya oo baarki oo la dagaalamayo la dagaalayaa dhibaatada socota iyo cudurka sida xaaladda uu ku jiro. Marka dowladihii waxay sameeyeen maadaama xaaladii ay sii adkaan karto oo mar walba ay wax isbedeli karaan dadkoodii iyo racayaadkoodii iyo wixii maaragtay ka jooga meeshan, diplomats ama arday ama ganacsato wixii ka jooga gobolkan waliba quarantine-ka ku jira. Gobolada kale Shiinaha sida xaaladeenu kale ka jirta ma aha oo laga bixi karaa, maalin walba dadka jooga ka baxaan oo Soomaaliya ay tagaan iyo wadamo kale oo caalamka ah. Annaka maadaama quarantine aan ku jirno si ugu bixi kara aysan jirin, keliya waxaan ku bixi karnaa diplomatic effort keliya ama dadaal baalki diplomaasiyadeed oo dowladdeenu ay samayso oo ay dowladdan waddankan ay la soo samayso oo ay samayso waxa loo yaqaano evacuation plan ama bixin baalki maxaa la jiray toosa oo dowladdeenu ay maaratay baalki arrange garayso diyaarad toosa ay keento oo aan ku baxno, ama haddii se awoodin sida wadamada qaarkood ay samayso kale sida Falastiin oo kale, sida Mauritania oo kale, wadamo badan oo tabarto iska liidato oo ama wadamada jaacada carabta ku jira ama wadamada Afrika ah siday sameeyaan, wadamo badan xataa Yurub ah waxay sameeyaan. Wadamada awoodda lahaa dadkooda qaadanayay
ay la hadleen oo safarado baarkii aan dhahay wasaaradooda arrimaha dibadda la hadashay waxa kamida kas Falastiin kamida oo wuxuu si toos ah ula hadashay Falastiin wadanka Urdun marka asaga u soo qaaday dadkii ka jooga meeshaan oo ardada u badnaa ma garad marka marka anaka dawladdeena waxaan ka rabnay anaka dawladdeena marka waxaan ka rabnay hadii sayadu awood ay taas waxaan ugu qabta lahayn ama maadaama cudurkan dadkii marka la soo qaado loo baahan yahay 14 bari ilaa 20 bari in meel lagu hayo ayso dawladdeena turi ma awoodno ayadoo safiirkeena soo dhaxmarsiisay hadalkaas waxaan rabnay in ala qali wadamada ay xiriir ka dhow la leeyihiin sida Turkiga oo kale Qatar oo kale oo dadkooda meeshaan ka qaaday in ay lagu gudbiyaan issuegaas oo quarantine lagu sameeyo ama karantiil lagu sameeyo Turkiga oo kale hadda Turkiga oo kale wadamada qaad waxa kamid ah Albania Azerbaijan Georgia wadamada soo dhana dadka u qaaday asaga dadkiisa markii laga yimaado marka maadaama xiriirka aan la leenahay oo kale wadanka oo aad u xiriir u dhow yahay oo Soomaalida oo aad u gargaaray waxaan rabnay in issuegaas oo kale inta la elevate gareeyo loo gudbiyo leeyahay dadkan meesha ka soo qaad no quarantine waqtiga xaaladu markii ka soo gudbtay annaga loo soo gudbiyo dadkeena annaga loo soo gudbiyo hatta annaka hadii dawladdan ay tiraahdo xilligaas wixii ka dambeeya hatta ciidamaheena awood annagu ka bixi karaa Turkiga ma garad waa maasanta dr waxaan rabnaa inaan ogaano dadka Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunka ku nool buuxi aaminsan yihiin in cudurkan dadka ku dhacay oo haleelayo inaanay muslimiin ahayn oo dadka islaamka saameen ku lahayn dadka aan diinta muslimka haysan buu aad u dhibaateeyay oo dhibaatadana wajahaya marka ma hayna dad islaam ah oo ku dhacay ama aragtida noocaas gudaha jeena ma laga aaminsan yahay maya laga ma aaminsana sheena hadda aan joogno magaalada hadda aan joogno 4 wiil oo bakistaaniyiin oo ku dhacay intaan laga ogahay haddana cudurka hadda border-ka xuduud uu ka gudbo cudurka hadda wadamada islaam ah ku dhaca waxa kamid wadamada laga helay Lubnaan waxa kamid Kuwait waxa kamid Imaaraadka waxa kamid wadanka ugu badan oo dhimashadiisu ugu badan tahay dunida Shiinaha kadib oo Iran ah oo ilaa hadda 8 qof 9 qof la sheegay inay dhinteen ilaa 40 qof oo ku dhacay wadamada kale oo gaar waxa kamid Soomaalidu aad u yaqaanaan Imaaraadka oo dhowr iyo 10 qof oo hadda haayo wadamada kale oo gaar waxa kamid xaaladda ugu horeysa oo laga helo Afrika oo ah wadanka Egypt ama Masar oo moodan muslim ah marka cudurkan muslimku ma dhaco iyo gaalo ku dhacay iyo shakas waxa waa laga gudbay cudurkan waa cudur adduunka dhan saameynaya Ilaahay dibkiisa naga hayaa adduunka dhan saameynaya marka muslim iyo gaal kale ma lahane waa sidii qofka cudurku oo yaani ugu expose garo ama marka maxaa jira oo haleelo ama ula kulmo waxaana ugu badan ku faafa cudurkan waxa waa qof cudurkii qaba inaad context sameysaan oo isku soo dhawaataan ama neeftiisu ku soo gaarto ama uu meelo taabto ama asagu ku taabto ama wax sidaas oo kala marka annaga mashruucyada ugu badan oo neysa waxa way walwalka ugu badan oo neysa alxamdulillaah haddii uu caafimaad qabna wadankan hadii liirado waa laga soo baxaa waxa way dawladda Shiinaha waxay ogashay inay dadka caafimaadkooda baarto waliba haddii baaritaan waxa la keenay casri ah oo 24% gudahooda lagu ogaan karo tijaabada lagu ogaan karo yaani baaritaanku wixii kasoo baxay saltiga awl waxay ahayd in la isugu asbuucyo marka dawladda markay waxay ogaashay in dadkii ta baarto annagu caafimaad